faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar madaafiic ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen barqanimadii maanta deegaanka Baarsanguune ee duleedka magaalada Kismaayo. Deegaankan oo qiyaastii 50 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay inay fariisimo weyn ku leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Inta la og yahay 3 ruux oo shacab ah ayaa ku dhintay weerarka madaafiicda, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 7 ruux sida ay sheegeen goob joogayaalka iyo in la hadlay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa intaba waxaa la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo dadka dhaawaca qaba lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Kismaayo ayaa sheegay in dadka dhaawacyada qaba qaar ka mid ah ay aad u daran yihiin, kuwaasi oo u baahan sida ay caddeeyeen daaweyn dibadda ah. Deegaanka Baarsanguune ayaa tan iyo markii weerarka madaafiicda ah barqanimadii maanta uu ka dhacay waxaa hawada laga saaray qadka isgaarsiinta, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo falkan quseeya. Al-Shabaab ayaana badanaa fadhiyada ciidamada waxay ku weeraraan qaraxyo ismiidaamin ah, weeraro madaafiica iyo weeraro toos ah. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.